السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمنا سعبتو وسلامتين ميل والبودون الدافئة إذا أكجبتان وامرك اليولا لكي نحن في حاج محمود وإذن كل هذا لا يقلنا نعم ميديا فضلا هدي أكو عصبته جانل كي سبسكرايب لكسي وشارك الله فين ليقنا دعكسي رمبالك أما ديقالك أخرى لكسي ده هاو صورة دعو شالي هدينا دا ونجرتي سبسكرايب لان فضلا ما انت إنوصر أدي قوماسان قمبل إلكان فرو سي إيكو سو قارا مخلو البانسو قدبنو إشكو سو نقضو عن أمنا كسان إيا مخال عصب مخال كان يوحن أوقات لتونا أما أنكفل علين دونا أم رياكشن أنكبحين دونا مخال ولا شيء صدوبتي جبر ولا شيء ده أي صدوبتي مخال كاس أي وجهد ليس أي هو يدا أما دمر ككلي كلي جودا نول ويل بعيال كهيستو أو كنول خاردان يورو مل والبه جو يعني يو صنوف نقط كأو مر والبه صنوف نقطة عيال كأما عرورت أما إلمه أي جالا ده خاتان سببت كدم بيسو يوحيا وهاي كنادي ayada dambiga oo dhanba waxay u saarisay ragii waxayna tiri nin rag ma aragteen oo dhahayo ciyaal ayaa leega qaatay isoo duceeyay oo faataxday isoo mara intaanan u gudugelin warkeega iyo falanqeynteeda markii hore muuqalkan ila daawada ka bacdi ayaan riwaayadan waxay u socotaa hooyada kaligeed nool dhibaatada ay marayso please and please hadii aad tahay hooyo kaligeed nool ilaahay ha ku saacido ilaahay garabkaaga ha galo qisadan waxa waa wiilashan waan ka hadli doonaa hooyadan waan ka hadli doonaa qaybta labaad waa inta waxaan rabaa lix xaniinyood leh haddii isku jirayna ii soo jawaabo lix xaniinyood leh nin lix xaniinyo leh inuu ani ii soo jawaabo gabdhaha waa laga gardaran yahay oo idhaho gabdhaha waa laga gardaran yahay gabdhaha garay leeyihiin gabdhaha waxa waa dhibtoodeen gabdhaha waxa waaye hadday si kasta yihiin konton lee waaye in loo sabro waaye stresska haddii lagu dhaho okay qaybta labaad waa qayb hore hore usoo duubtay tan waa qaybta labaad bontigan iyo qaba marka waxay tiri nin lix xaniinyood ah aniga ii soo jawaabo ayaan rabaa oo yiraahdo gabdhaha ama dumarka waa laga gartaran yahay aniga lixaniinyood waa dhaafi labaatii afar xaniinyoodan ay warto kistoo waxaan rabaa jawaabtaada inaan kuu jimeeye macnaha si nidaamna aan wax kugu sheego tusaalaha ugu horeen gabadha soomaaliyeed haddii ay nin ka keento soomaaliya ay yurub keento ayada waxay taqaanaa luuqadii dalka waxay taqaanaa sharciga iyo shuruucda iyo meelaha ay gelgeli karto haddii ay wax u baahato dacwi iyo nooc walba ha noqoto ninka markii ay keento waxay baxaawileysaa marka hore inay baakoor ka dhigato ay gumaysato jeebka ay gashato waalidkaaga ma la hadli kartid dadkaaga ma la hadli kartid waxba u diri kartid iyo wixii la mid ah taasi waa mid qaar kalena waxay sameeyaan markay ninka keenaan waxay yidhaahdaan xariifo miya ahaa hal sano markaa isla joognaani aadoo isfureyna dowladdan waxaan u sheegaynaa inaan saaxiiba nahay oo keliya sababtoo ah dhaqaalan u baahannahay macnaha dhaqaalo aan u baahannahay si kale dhaqaalo lagu helaya male waddanka noocaana loogu dhaqma sidaas oga warseebe walaale muslimnaa ninku iskacwaada war waxaasadaa lagu dhahay de warka hadis badayen wixii dhici doona waa idin sheegi doona ama qaar kalena waxay sameeyaan markay ninka keenaan waxay leeyihiin warniyo miya ahaa adiga waa ku keenay bax isdhiib magac kale isku dhiib si aa u keentid aniga walaasheedan walaasheeda aniga walaasheeda aa u keentid naagtaada ahaan aa ku keenaysaa micnaha banaanka deg isdhiib meeshi wuxuu naqday mashruuc waxaa ka baxay marka khabitaankii dhaqankii iyo diintii iyo wixii ninka soomaaliga uu soo bartay markuu dalkiisa jooga ayaa meesha ka baxay awood ka tan badan haa timid okay ninkiiyaa kuu soo haray asagana hadduu keena gabar asaga hadduu sabado yurub keeno sidoo kale wuxuu leeyahay walaalee miya ahaa siday iidaba tiriba walaalee miya ahaa magac kale isku dhiib waaka si aa u keensato walaalahaaga ama walaalkayga aa u keento wax noocaas ah horta sirtaba intay ka qurantay hadduu ninkii yiraahdo war adiga aniga naagteeda tahay waa kuu baahanahay masalan naagta waxay leedahay xariifoo miya aniga yurub miya keento okay magac kalan waa isdhiibaa aniga maxaa yeele walaalkaygaan rabaa inaan keeno ee walaalee aniga adiga baahanaan aan kuu baahanahay aan kuu keensaday anigaa shaqeynooyo waxaa iga waynaysa mal gurigaan igu noolaa maya taas ma igu filno walaalkaygaan ballanka soo qaaday asaga inaan keenaan rabaa waa isdhiibayaa dowladda maxaa loo sheegaa marka waa kala tagnay ninkan
ميل كله دقي كبعد الله ميل كله دقي والسكو ماها والسقاب لها ساسا المال وغدالي كلني ماذا أي هبرت كنوشة سو مالي ذر تاسا سببتي أصل أهم أنيق رأيي جيجا كو هدي أو يراد نينكي ورناكتي أنيقا ناكي هي أنيقا وأكو جعلها مئيقا فوقانيست وأكو جعلها مئسفورين في رعم كوشي قال إذا وركا هبادني وركا هبادني اللبا دي كجرتا تن أنيقا أنكودها إنا يشو أما هي وحانا دعايم لا صعد ورطة صومالي مسك حدين الكوهاي أبوان كهستان سمين مسك عورنين أو مسمينين حقيقة جرت يوكل بريجي وركا جبت واقو تعلى يبركا يقتالاي وإسلا نولانينا أكنت بعدي مدود إذا بنانك لقوديكا أما أدرس كابلا جاب تلاب أذو بنانك لقوكتوريا أركي بلا أدرس يا سميناي دمر كي يا سميناي مرك ناكتان أذيق وخبو أي إلما كوه هايسو هدي أي كتير هذا وربنانك يقدك لبدين إنه إسفرني ما إسقبنه أي دولة كوكو دعبيسي وبنانك أبحدو دولة دين أي كوكو تير هذا ورجوريجاني إلما هن ما أودا بانكرتي ما حاسمين كرتا مرك هدي أي دولة دي إلما خادت حتى قاب أكو دا مشان حوج ميالا شرعي مرك ور شرعي على وصامري هدنا شرعي إلما هلا جاك خاتي adiga midig tilmiye gana dalii toore muso qaadi kirtid baqor muso qaadi kirtid miswaali kirtid bogtay sababta keentay hawarta Soomaa dumarka Soomaaliyeed inay kaligooda noolaadaan ilmahaana kaligooda haystaan anaaninimo ku jirto waaye damac ku jiro waaye islaweyno ku jirto waaye intana daran ugu fidsan raalina ahaada kulligood ma aha xaar waxa jira ilaahan ku dhaartay wlaadooda ku xaal xunnaagti ilmaheeda jacal ninkeedana way jeclaaneysa لكن هذا جعل المهذا يجعل شيء بقنا يربطه إني نولاه تربطه لكن بذي جهذا المهب وحليلو دلويابو أيوتي إنه قل أيوتو إنه قل مركز ما ربطه يا ناس إنهم قصروا له دمرك ولا قدرينه ولا قدرينه أنا جا فكرتها نوحن قبا رجع إن لقدر لقدر رجع إن لقدر قدرينه هاي بخل كي بخلنا للظلمي لبمت وأخيري كرا مثلا ناغه مريكان كونول وا دولمين رغي او دولمين كوبا سعودي كونول وا دولمين رغي او دولمين كوبا سومالي كونول وا دولمين رغي او دولمين او وا لاغا غردرين اما كوبا يوروب كونول ايغا دولميلو ايه سببتو رغانا واي بهدلين شرف ترغنمودو ميل ايو غدين نا يوروب جوكتو لاغا ما غردرنا من لا دولمين سببتو ايدا غردرن ايدان واحد دولن aniga taas ayaan kala yahay waxaan aan sheegayna waxaan hubo way macna maxay ku dhacday odigii guriga weeymaana guriga uu maana shaqo brihi horo oo Soomaalida Yurub soo gashay wiil buu hadhaacday waxyaabo yaab leh ninkii waa soo baxaa guriga uu imaana guriga markuu soo garaaco nin cada fadhiyo amdu ninka yaa way disdo maxaa kaga qosay Allah danaha garacno adno maxaa warkaas uu dhan cadeenay gobolka yar ila daawad waxaan tusaale ahaan idin tusay war waxaan idin keenay hees waxaan idin keenay hees kale waxaan ku soconaynaa murka warkiya naas hooyo ilmiheed laga qaatay ilma aablaan a kursi aabahoodana nool oo gacan aad u qaaday meel xun aad dhufatay ilmihi qaangaarin gaaladii kugu dacweeyeen ka qaateen inta aad adiga dilaysi wax mir ah mahaynin waxa ka awood badiye kelinimada aad adiga korineysid hooyo walbo ilmaha laga qaadanay kisiray u gacan qaaday waaye ma fahantay waxa dhaliyay inuu ninkii ka taliyo inay hooyada kaligeeda meeshan soo taagnaato sidii kiraahi camal marka ragana way qaldan yihiin dumarkii qaldana qaladkoodan siinaa rag laakiin fikradda ugu badan waxay ka timaadaa dumarka waxayna dhahaan warniyo miyaha adiga dadka kugu xariir anigana dadka igu xariir dadkii inaan biilnaa rabnaa mustaqbal aan rabnaa nolol aan rabnaa warniyo dawladda aan u tagno aan naaro dawladda aan u tagno oo aan dhahno annaga waa isfurni isma qabno
si asagana guri ugu helo ayadana ay guri u yeesho waa la kala baxaa. Markii la kala tagayna haddii si nidaam qurux badan loogu tegi lahaa loo kala tegi lahaa waa fiicnaan lahayd. Buuq oo waxaa la sameynaa oon caadi ahayn ay dowladda Northgate fursad ku helayso. Fursadaas maxay tahay? Adiga xumaan weynaa la sameeyaa. Dowladda marka waxay leedahay qolada ilmaha qaabilsan laga bilaabo saacaddan ilmahan annagaa la wareegnay ama annagaa kugu ilaalinayn. Adiga maa dhalay ilmaha, gurigan ma usoo dhabaa kartid, naagtaanna ma u imaan kartid. Ka fogow hadduu gurigi imaadane hadda ganaaxu muteysanaa. Waxaasoo dhan iyada u sabab ah lacag darteedayn u samaysay ayuuti inay gasho ilaan inay iscadaysay rabtaa, dahab inay xelatay rabtaa, inay safartay rabtaa, aroos inay tagtay rabtaa, buraanbur inay soo akhrisay rabtaa, meel walbo loogu yeeray inay tagto, boorso weyn qaadatay rabtaa, weliba cambuurkii iyo diricii maanta la gashta aroos kala maluutay karaa ceeb way. Sida Ingiriiska iyo Sweden ceeb way, dahab kale cuseeb in lasoo xirto. Waxaasoo dhan inta laga keenaa ninka ma keeni kara dow shaqee, laakiin dowladda in been loo sheegay ninkaan banaanka loo bixiyaa lagu keeni karaa. Marka ilma marka horeba aan magacaaga ku qorneen oo maalan maxamed xaabi hebel hebel ugu qoran baasboorkiisa ama dhalasha warqadda dhalashadiisa magacaaga bu ku qorneen, haddana lagu yiri gurigaas iyo naagtaas iyo ilmahaas ma u dhabaan kartid, maxaa ka qaban kartaa macnaha? Sharciyaa lagugu haystaa, toore maa qaadahe, baakoor maa qaadahe, qori maa ku dhow, bamba maa qaadahe, mis miidaamiye, mis qarxiye, waa maay raggi? Sidaas darteed ma dhihi karaan ilmaa liiga qaati faataxda liiso mar ducada liiso mar, maxay muraal ahaanaaba naagihii ay u bahdileenbu. Haya qaldanna qaladkooda anigoonan cid u eexanaynin, laakiin hadda waxaa badatay in dumarkii gablan laga dhigo oo ilmihii lagu dhaafo, hadday ilmihii ku tafashaan ay qaati bilaahi ka joogaanna in ay gaaladii ka wadato. Soomaaliya marka oo ku nool qurbahan la hadlaa waqti, insha allah gabar haddii shalay ay single ahayd, maanta xaajigeeda la soo degay, ee hami iyo hunguri isgelinayso oo kibrayso oo ceertii markay badato ay rabto inay raggana laad ku dhufato, taasna waan ka soo hadli doonaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahayay ilmo badan waake mowduuciida keenta damjadino, gabadhii ninkeeda asagoo la joogo dhaqan rabo jecel naagtiisa inuu ka taga ogoleen, ceerta markay badato ayay tiri inuu damac gala ma aha ay ninkeed eriso. Markhaatiga saddexaad iyada way marka nimanka waa la eri hooyaabe, bacdii madoobeedaa banaanka loo dhigooyaabe. Eesh mathalan aniga hadda waxaan ku noolahay dalka Germany, Germany ilmaha waxaaba loo dhalaaba in ayuuta lagu galo. Marka horeba guurka wuxuu ka kooban yahay kalsooni, jacayl, wadajir, isla noolaasho iyo kalsooni inuu noqdo. Meeshuu ilaahay ba qur'aankiisa ku yiri waja'alnaa baynakum muwadda waraxma, haddii ay muwadda jirin raxma kaliyeed wax macna ma samaynayso. Muwaddadana waxay tahay jacayl, qofkaaga inaad jeceshahay, naftaada u huri kartid, aadan shilinka jecleysanaynin macna. Sababtoo ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yiri inna keeda shaytaana kaana daciifan, laakiin naagaa maxaa la yiri inna keeda kunna la keedun cadiim. Oo hintana waa kaaga horeyaan inay ku naban ay nabigana kaaga horeeyaan, macnaa inay ku naban ay nabigana kaaga horeeyaan. Videogeega halkaan ayaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan asxaabta wasalaamtiin meel walba dunida daafeed ay ka joogtiin. Yaanaas jawaabtaada waa hesha umaleynaa, haddii ay wax ku dhammiyihiin weliba kusoo socdaan.